Excellencies, ladies and gentlemen. مدحدا شرفت لي مدن ايال يمروين وحانا ادوغو مهد علينا يابه وداكتينا مانتا نقولا صوبيري شركان وقتيجي سيميد اي لوغا هلايا امنيغا صوماليا ومانتا كدعايا حرونتا قرامدا ميدوبي اي نيويورك انيغو امتليا دولدا فدرالكا صوماليا waxaan rajeynayaa in shirkani uu soo bandhigi doono aragtideena ku aadan horumarinta waaxdeena amniga iyo dhabaha ay Soomaaliya si buuxda ugu la wareegi karto mas'uuliyadda amnigeeda shirka ayaa si dhow u daba socda guulo waaweyn oo ay Soomaaliya dhawaan xaqiijisay oo ay ugu horeyso qaadistii dhaweed ee xayiraadda hubka gaarista barnaamijka deen cafinta ku biirista bulshada bariga Afrika iyo bilaabidda geedi socodka dib u eegista dastuurka oo lagu la fagurayo heshiisyo siyaasadeed oo qaran guulahan ayaa cadeyn u ah sida Soomaaliya ay uga go'an tahay dib u habeyn iyo dadaalada dib u dhiska dawladnimada ee soo socday in ka badan 10 sano ayna isku soo bedeleen 3 nidaam dawladeed tani waxa ay ka dhigan tahay ka go'naanshaheena qaran ee adag ee si aan baqaadida dadaalada iyo oofinta ballamaha aan dadkeena la galnay dawlad dhiska dalka soo kabanaya dagaalo sokeeyo sida Soomaaliya oo kale ما أهان ميت توسن أو أنتران ترى لهين سيدا سيو جيد وحن طمان كيسنا إلا صور دافع وحكبرني عقبتها الدولة دي سيدا وحنا جروسنا هاي إن جاريست النمط وارتا يا أمني بوحاء كحرنت هاي وحك قبشة سياسة دا يدي بوهشيسين تبلشة هيرر كذا كلا جديسن أنا جو أمان ككوها يا هدف كان وحن سكوك يعني مدحت السياسة دا الصومالية عقبت كأهب جلها ولا تشجع قرنكا waxaan qalinka ku duugnay heshiisyo siyaasadeed oo aad loo dhowreeyay oo taabanaya awood qaybsiga nidaamka federaalka hanaanka garsoorka qaab dhismeedka amniga qaranka iyo hanaan doorasho oo nagu hogaamin kara doorasho qof iyo cod ah heshiisyadan siyaasadeed ee masiiriga ah ayaa haatan sugaya ka baaraandegis baarlamaan hortiisa ah ka hor inta aan la sharciyeyn ahmiyadaha horumaradan waa laba jibaar ugu horeyn waxa ay xoojinayaan nidaamka federaalka ee lagu qeexay dastuurka Soomaaliya tan labaad waxa ay rasmiyeynaysaa hanaanka doorashada iyada oo laga guurayo nidaam doorasho oo koox gaar ah gacanta ugu jira loona guurayo mid saamaxaya in dadka Soomaaliyeed ay si toos ah u doortaan wakiiladooda tani waa habka kaliya ah ee lagu xoojin karo dimuqraadiyadda laguna gaari karo dawlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay mudanayaal iyo marwooyin hayaankan ma ahan mid aan caqabado lahayn iyada oo waliba la eegayo caqabadaha badan ee Soomaaliya wajahayso oo ay ku jiraan argagixisada gacanka hadalka leh colaado saboolnimo iyo abaaro ay weheliyaan fatahaadaha ka dhashay roobabka Elino Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka aadka ugu nugul waxyeelada ka dhalatay isbeddelka cimilada inkastoo ay haddana ka mid tahay dalalka ugu saameynta yar ee qiiqa hawada loo sii daayo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada waxa kaga sii daran amni xumada sii socota taasi oo wiiqaysa horumarinta kaabayaasha sida aadka ah loogu baahan yahay iyo nolosha dadka sidaas oo geed isbeddelka cimilada iyo argagixisadu waa laba arrimood oo caalami ah balse Soomaaliya ahaan culeysyada ka dhashay labadan caqabadood ayaan u wajahaynaa si xad dhaaf ah iyada oo mas'uuliyaddii caalamka ka saarnayd la tacaalidda arrintani ay gaabis tahay dadka Soomaaliyeed waxa ay u dulqaateen dhibaatooyin waaweyn saas oo ay tahayna waxa ay muujiyeen adkaysi mudan in la xuso iyo ka go'naasho adkaysigan ayaana ah mid ay soo muujiyeen sanooyinkii u dambeeyay mudanayaal iyo marwooyin sanadkii la soo dhaafay Soomaaliya waxa ka dhacay isbeddel weyn oo dhanka ammaanka ah iyada oo bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka oo si aan horey loo arag isku kaashaday ay al-shabaab ka xoreeyeen dhul badan oo dhaca bartamaha dalka tani ma noqoteen suurtagal la'aanta taageerada ADMIS iyo la howlgalayaasha kale ee caalamiga ah sida lagu yaqaan dagaal oo dhan waxa jira caqabado iyo dib u dhac mana ahan arrin ka reeban Soomaaliya oo la dagaalamaysa cadow qallafsan oo aan damiir lahayn waxaana galnay dagaal 3 jiha leh dhinaca maaliyadda waxaan xoojinay ka hortagga lacagaha la dhaqo iyo maalgelinta argagixisada taasi oo keentay in la xayiro boqolaal akoona ah oo al-shabaab ku lahaayeen bangiyada dagaalka fikirka waxaan sidoo kale abaabulnay bulshooyinka deegaanka ee Soomaaliya oo dhan kuwaasi oo si cad u diiday al-shabaab waxaynu isku keenay culimo oo diinka kuwaasi oo iyaguna ugu dambeyn cabaareeyay fikirka iyo dhaqanka guracan ee qawaarishta oo ay ku tilmaameen mid ka baxsan diinta islaamka dawladda federaalka Soomaaliya hadda waxa ay mudnaan gaar ah siinaysaa xoojinta xiriirka ka dhaxeeya dawladda iyo shacabkii ku hoos noolaa deegaanada laga xoreeyay qawaarishta sidaasi awgeed waxaan hadda fulinaynaa in ka badan 200 oo mashruuc oo ka qayb qaadanaya xasilinta iyada oo diiradda la saarayo wax ka qabashada baahiyaha bini'aadanimo ee degdegga ah iyo fududaynta wada hadallada heer deegaan tusaale ahaan magaalo xeebeedka Xaradheere oo muddo ka badan 10 sano xarun u ahayd al-shabaab gabdho iyo wiilal ayaa hadda dib ugu laabanaya dugsiyada hoose dhexe iyo sare waxaan go'aansanay inaynu xaqiijino in ilmi kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool gobol walba oo dalka kamid ah oo si siman u helo adeegyada asaasiga ah ee bulshada oo ay ku jiraan waxbarashada iyo caafimaadka mudanayaal iyo marwooyin waxaan garowsanahay garab istaagga iyo doorka lama ilaawaan ee saaxiibada Soomaaliya gaar ahaan nafurnimada ay bixiyeen ciidamada ADMIS ciidamadeena amniga iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed raadinta Soomaaliya leh mustaqbal nabdoon oo xasiloon dadaalkiinu waxa uu ahaa mid lagama maarmaan ah waana ku mahadsantihiin sida aad noogu hurteen waqtigiina maalkiina iyo naftiina si wada jir ah wax badan ayaan u qabanay waxaan muujinay in xalalka Afrika ay furo u yihiin wax ka qabashada dhibaatooyinka aan wadaagno dhimidda ciidamada ADMIS ee aan maanta aragno waxa ay daliil u tahay horumarka aan sameynay ee wada jirka ah si loo dhiso Soomaaliya xasiloon hay-ada amni oo xoogan kana shaqeynaya sidii mas'uuliyadda ay si buuxda amniga ugu la wareegi lahaayeen ciidamada ADMIS waxaanu dhameynay wajigii koowaad ee kala guurka waxaana wajiga labaad dhameystiri doonaa labada toddobaad ee soo socda waxaan qaadnay talaabooyin waaweyn oo ku saabsan ajandaha dib u habeynta laamaha amniga ee Soomaaliya iyo ansixinta dib u habeynta qorshaha amniga qaranka ee Maarso 2023 tani waxa ay dadajin doontaa in guul laga gaaro dib u habeynta iyo xoojinta hay'adaha amniga dalka inta waxa dheer dhaqalgelinta awoodsiinta qaab dhismeedka sharciiga ee la xiriira amniga taasi oo ka dhigan xoojinta ku dhaqanka sharciiga isla xisaabtanka iyo hufnaanta waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa go'aankii taariikhiga ahaa ee golaha ammaanka qaramada midoobay ay cunaqabateynta hubka uga qaadeen Soomaaliya tani waa guul u soo hoyatay Soomaaliya taasi oo ka dhigan horumar la taaban karo oo ku yimid awoodeena maamulka hubka iyo rasaasta waxayna sidoo kale noo sahlaysaa inaynu awood u yeelanno in la qalabeeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyada oo ay ciidamada ADMIS si yaraanayaan mudanayaal iyo marwooyin waxaan ogsoonahay in la joogo waqtiga ay Soomaaliya si buuxda u qaadan lahayd mas'uuliyadda amnigeeda gudaha gaaritaanka ujeedadani ma ahan oo kaliya mid faa'iido u leh Soomaaliya laakiin sidoo kale waxa ay gacan ka geysan doontaa nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo tan caalamkaba si tani loo gaaro waxa aynu dajinay qorshe iyo higsiyo la doonayo in ay gaaraan laamaha amnigu 6 sano ee soo socota waxaan ogsoonahay heerka dadaalka loo baahan yahay qataraha laga yaabo inay saameyn ku yeelanayaan geedi socodka dib u habeynta iyo caqabadaha maaliyadeed ee aynu wajahayno si aynu u gaarno yoolalkan isla markaana waxa loo baahan yahay in aynu yeelano ka go'naansho si aynu u gaarno isbeddelka muhiimka ah ee aynu ka rabno laabaheenna amniga maanta waxaan soo bandhigi doonaa wajiga koowaad ee qaabka aynu doonayno inaynu u dhisno ciidankeena amniga kuwaasi oo leh karti isla xisaabtan iyo awood ay ku gutaan waajibaadkooda wajiga koowaad ee qorshahani waxa uu ku bilaabanayaa mudnaanta degdegga ah oo ah in la soo saaro ciidamo ku filan tababaran oo qalabaysan si ay u gutaan baahida howlgallada amni sugidda ah iyo xoreynta dalka marxaladda labaad waa mid diiradda saaraysa dhisidda awoodaha iyo joogtaynta guulaha ka jawaabista qataraha imaan kara ka wareejinta mas'uuliyadda amniga ee ciidamada militariga oo lagu wareejinayo booliiska iyo abuurista nidaamyo adag oo kormeer iyo taageero ugu dambeyntii wajiga saddexaad ee qorshahani waa mid la sii wadayo dhisidda iyo ballaarinta awoodda laamaha amniga ee badda iyo hawada iyada oo la eegayo halka ay Soomaaliya ku taalla oo ah marin istiraatiijiyadeed iyo in si weyn diiradda loo saaro arrimaha booliiska iyo cadaaladda si kor loogu qaado loona joogteeyo nabadda waxaanu ku baraarugsanahay caqabadaha ka dhalan kara dalabaadyada isku waqtiga ah ee ciidamadeena amniga marka aynu ku jirno howlgallo weerar ah oo joogto ah annaga oo qabsanayna dhul ay argagixisadu haysatay iyo buuxinta mas'uuliyadaha ay banneeyeen ciidamada ADMIS mudanayaal iyo marwooyin marxaladdan xasaasiga ah oo al-shabaab ay la kulantay cadaadiskii ugu dheeraa iyo guuldarrooyinkii istiraatiijiyadeed waxaynu u baahannahay inaynu hubinno inaan la lumin fursaddan aan kooxda uga sifaynayno Soomaaliya ammaanka caasimadeenna ayaa ah mid soo hagaagayay oo noqday goob aad u xasiloon waxaadna meel walba oo aad marayso ku arkaysaa in isu socodka iyo isdhexgalka bulshada uu yahay mid si caadi ah ku socda waxaad wadooyinka magaalada si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga dib u soo guryo noqoshada qurba joogta dib u dhiska dalka iyo xaqiijinta rajada iyo himilooyinkii jiilka cusub ee ka soo badbaaday waayihii adkaa ee la soo maray guulaha aan gaarnay sanadkii la soo dhaafay waxa ay na bareen in qorshe degan iyo istiraatiijiyad wax looga qaban karo caqabadaha jira waana inaynu qorsheynaa sida aynu uga adkaan lahayn al-shabaab si taasi loo gaaro waxa aad muhiim u ah hadda in ka badan sidii hore in beesha caalamku ay Soomaaliya ka taageerto dhisidda awoodaha loo baahan yahay waxaan ogsoonnahay inaynu ku shaqaynayno duruuf dhaqaale oo aad u adag marka la eego culaysyada caqabadaha waaweyn ee hadda jira haddaba marka la eego laamaha amniga Soomaaliya oo galaya marxalad cusub waa in isbeddel lagu sameeyaa hanaanka kaalinta iyo diiradda taageerada caalamiga ah tani waxay awood u siinaysaa Soomaaliya inay kaalinteeda ka ciyaarto hilgelinta qorshahan waxa xiga waa in diiradda la saaro adeegsiga nidaamyada dalka iyo kobcinta awoodaha hay'adaha qaranka waxaan rajaynayaa in shirkani uu bixin doono cadeymo dheeraad ah oo ku saabsan sida saaxiibadeena caalamiga ah ay u sii wadi karaan taageerada dawladdeena si loo dhiso ciidamo ammaan oo hufan wax ku ool ah lala xisaabtami karo sida ku cad baahiyaha mudnaanta leh ee qorshaha horumarinta amniga qaranka dhammaan saaxiibada Soomaaliya ee shirkan jooga waa inaan xusuusanaa dadka Soomaaliyeed ee u ooman nabadda iyo amniga taageerada istiraatiijiyadeed ee joogtada ah ee ka imaanaysa saaxiibadeena caalamiga ah iyo go'aanka adag ee dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa noqon doona qodobka go'aamiya guusha mustaqbalka waa inaynu sii wadnaa diiradana saarnaa hadafkeena aan wadaagno oo ah Soomaaliya ammaan ah oo barwaaqo ah waa ku mahadsantihiin dareenkiina waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin wada tashi guul leh